وروغه ودا هادلي ودد كلاتي رئيس الوزراء ابي احمد ويدنا دونيو انو ارينتاس يدا اسغا جفايا waxay tahay inuu isbeddel ku sameeyo masuuliyadda kala duwan heer deegaan ila heer federaal heer xisbi ila heer dawladeed oo ku jira oo xubnaha waxaa tusaale ahaan dhici karta in madax joogta wasaarado hadda madaxweynayaal deegaan ay noqdaan waxaa dhici karta in madaxweynayaal deegaan oo hadda jooga ay wasiir noqdaan ama wasiir ku xigeen noqdaan ama xubno madax xisbiyeed ay noqdaan oo taas iyada ah isbeddelkaas ra'iisul wasaaruhu oo ku mashquulsan yahay waxay u keenaysaa labadaas arrimood midan musuqmaasuqa oo la dagaalamana dhaqaalihii waddanka oo u kordhaya aaminaadii shacabka uu soo ceshado tan kaleetana mas-uuliyiinta maadaama oo intaas hadda labada sano ay dagaalku socday iyo muddadii ka horreysay iyo xisbiga BB intuu jiray iyo nidaamkoodan la ogaaday qof walba meesha uu ku fiican yahay iyo meesha uu ku roon yahay meesha uusan ku fiicnayn la ogaaday in iyagana isbeddel lagu sameeyo oo ay isu dheelitir hadda uu samayn karo oo dadkii uu kala bartay inkasta oo ay jiraan dadka qaar ah mas-uuliyiin qaar oo cabashooyin laga gudbiyey oo iyadana dowladda federaalka lagu dacweynayo oo leeyahay mas-uulkana ma xukumi kara nama yeeli kara nama karin kara iyo waxyaaba la mida deegaankiisa oromada ayuu iyadana rabaa inuu xal u helo oo culayska ugu badan ee hadda saaran oo deegaano badan oo ka mid a ay jabhada maamulayaan argagixiso dowladdu u aqoonsan tahay taasina ra'iisul wasaaraha caqabad ayay u tahay xalkeedii ayaa iyadana laga rabaa inuu ka shaqeeyo intaas haddii uu sameeyo isbeddelkaas guudna uu sameeyo waxay dad badani leeyihiin waxaa laga yaabaa siyaasadiisu inay fadhiisato waa qorshayaasha ra'iisul wasaaraha u socda waxaa kaleeto oo ka mid a maadaama oo uu dagaal waddanku soo galay dagaalkaas markuu dhaco waa in isbeddel la sameeyaa qoladani way ka maqnaayeen nidaamka siyaasiga ee waddanka iyo doorashadii dhacday way yimaadeen waa inay qayb ka noqdaan oo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen iyadana qorshaheeda in la dhisaa waa mid meesha ku jirta waana waxyaabaha ra'iisul wasaaruhu uu iyadana ka shaqeynaya qaababka uga shaqeynaya iyo meelaha uu marayo iyo waxyaabaha la hadalayo iyo waxyaabaha warbaahinta maxalliga qaarkood ay sheegayaan waxyaabaha qaar oon weli dowladdu aan usoo gudbininba warbaahinta waxyaabahaasi oo dhan halkan ayaad kala socon doontaan qodobkaas dhinaca qorsheynta halkaas ayaan ka gudbiyaa qaacsanaanta kooxda TPLF TPLF wada hadal ayay gashay kadib laba sano oo dagaal xoog badan dowladda federaalka ay kula jirtay waxa ayna hadda weli aysan ku qanacsanayn hanaanka uu wax u socdo inkasta oo inta badan laysku afgartay qodobadii lagu heshiiyey ayna qaarkood dhaqangaleen laakiin ilaa iyo hadda waxay aaminsan yihiin inuu dhinacooda wax ka dhaqangalo dhinaca dowladdii aysan jirin dhaqangal aada u tiro badan tusaale ahaan in ciidamadii dowladda lagu celiyo deegaanadii tigrayga oo dib ay uga howlgalaan booliis federaalka iyo qaybihii kala duwanaa waa ay fulisay kooxda TPLF oo markii hore aysan ogolayn dowladdu bangiyadii iyo isbitaaladii dowladda iyo waxaabihii hay-adihii dowliga ahaa ee deegaanadaas dib ayay iyadana u furtay waxaabihii lagu heshiiyey ayay ka mid ahayd kooxda TPLF qubkii ayay wareejiyeen oo iyagoo midowga afrika uu goobjoog ka yahay ay wareejiyeen hubka haddii ay wareejiyeen qodobka kaa u dhigmaya oo ah in kaabayaashii dhaqaalaha ku burburay dagaalkii dib loogu dhiso waddooyinkii garoomadii magaalada qaybaha burburay waxaasoo dhan oo dowladda ay ballan qaaday qodobka qodobka ka soo horjeedaya ciddii ogiyo ciddaan ogeyna qodobada lagu heshiiyey mid walba qodob ayuu ku aadanaa oo qodoba dhinacna dowladda laga rabaa dhinacna laga rabaa deegaanka tigreega iyo madaxdiisu inay fuliyaan waxaa kaleeto oo meesha ku jirta oo waxa ugu weynay weli aysan ku qancin kooxda TPLF eritrea inay weli waddankooda ku jirto laba gobolo ka mida deegaankoodii weli inay amxaara la sheeganayso oo weliba ay khatar ugu jiraan marka qaarkood inay dagaal ka dhex qarxooda u dagaal dhaco taas marka kolkii ay arkaan eritrea oo deegaanadooda ku sacabtoomaysa oo weli ku sugan oo ku dhaanta tumanaysa waa la gubayaa oo waxaa weeye dhiigga boqoltagaya waa mid ka mid a waxyaabahaan weli ku qanacsanayn oo iyagu ay ka qabaan walaaca eritrea maxay weli u joogtaa maabihii yaasiyaas baa is og dadka qaarkood waxay leeyihiin iyagaa lagu cadaadinaya si heshiiska u wada ogolaadaan dadka qaarkoodna waxay leeyihiin aabihi cidnaba wax ma weydiiso dadka qaarkood waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo aan idhaahda siyaas cidnaba danka male waxaa kaleeto oo meesha iyadana jirta inay siyaas uu ka xanaaqsan yahay xaaladii ra'iisul wasaare abi axmed oo nimankan oo dagaal adag intuu la galaa siyaas oo uu usoo celiyey oo uu usoo riixay uu wadahadal la galay oo wadahadalkaan isaguusan raalli ka ahayn uu doonayay taa beddelkeeda in la sameeyo arrin la xiriirta in xoog hubka looga dhigo
قرلا سدوم كديجان كعم حاردا أما بورليدو قرلا سسيدا يمر البور ربان بورليدو نبض مر ربان مات وحات صار هو هذا الكرز الوزراء أبي أحمد يا حكو إن شاء الله تمر كي أنا رد دجال كشعب وحكت بخات قرية لور ديما تمر كي أنا رد نبض على قاتو ويقيلنا يان ويديدين ويكهل يان هذا شرعي تنبات دي يجا هرين وهو ما أنتن نبض دي أن قادرني من نبض أن الله قادر نبض دي بعد ديدين سو مركا كان لي أقبال كي يدباتو إن كجرا يود إن كيس هايست وحي مركا نبض كان ويديدين قلب لبا قلب باوق نمي مسار قلب كوبادو حاوي يسد برسي دولة دي أي تكريكا مغنائيين إلا بريساي أي كهلان ما شوي كبا حيسا لان ديان كي تقريقا قيب تودي هلي دولة سامي ودي إيمان دونا ماذا حدا قيب كان نقود دونا إسباد الباطعي دونا سياسة دالو عديرين دونا رجل وزارة أبي أحمد باص راحي بتقريقا أيران دونا يبي يتقريقا حقوات ودا حيسا ودوكتين قلب كالبادة مهم كينا وحاوي هاي حدية أي نبات قاتان وحييو دوريان قلاسوه منو سيس عضو سيو الكيت إيو رايا أي قعان تودوكو سيجرتو أما بديقان كام حاردو أي أسي دفاع دانو إدقال وغسي جنان أما أسي قلان والله هذا قضب أقول مهم سن أي قام حارو وديدن تاي إن أي إيو نبضاس أما يقلاسو دوريانو حزو زارو حتاوكا حضان أيا حباها دوريان قلبك أهدا بأي وحاوي هاي قلبي جابك أسياسة فوركي أسياسة فوركي وحاوك قلبي جابي دقال بو صوق لي هول مانا وحوق بضن كسور يحي كوحد تي بي ألف وكوحد تي بي ألف كعب سيقلي وكعب جبلي كقب دحيي ديقان بضن كانتين ديان كام حاردة كون إلان كانتين والكيت يرايا كون إلان كانتين قار كم ديان كام فرتك سبحان عيدين عسوه الرام استغوا أبي أحمد بن عاون إيسا يسلم أبي س قانو بوغاري أو ولا حضر كدب عداد إن عيا كلا دوان وصارا أيو قاتو وور ريسي تنهر قلبات كيم جوكس يقول هاي يمد الله بعضوا لبعت الديان كيس يسيه ريسي إن دول كي ديان كور مضى أي قبسنا إن ملاشيا كاس أي دول دار الجزاو تقانو أولا كم بتاع هل جاز مركب أبي أحمد ملح ملح أبو سقوط وراي وهذا الكي أساس أمور كي مركب عدون يجي لبا قلب قلب وفي وهاي إن دجال كلاسي وذا تي بي أف أي حوم لجعات كاضو وقلب بقول لي مثلا وقت كي عدون يورا عني ما كان أنا قرنا أنا سقطت نهاي أنا الله سقط دجال كري أنا قرنا يا أنا كان أنا كان يقول ده إني ما كان أقرأ دعيو أن قرأت لايو أي من الله إني ما كان أنت ده منها يسبيت قلبنا وحوها قلب كلابات oo aad isna muhiim u aha qodobkaasi oo waa siyaasada fowrki doonayay in wada hadalada qayb ka noqdo oo ay waji saddexaad ama qayb saddexaad oo dhexdhexaad ah nayada la wada hadashinayo saddex ay noqdaan dhexdhexaadiyasha marka laga tago isaga iyo abi iyo ninka la yiraahdo siyaasada Deverson Gore Mackayla Matibiyala in ay saddexdaas qaybood noqdo dagaalku dagaal saddexgeeyay inuu noqdo wada hadal saddexgeesood taana ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed Liin caalamkuna kama yeelin in xilligaasi kooxda TPLF waxaabay ku qasbay in markii hore wada hadalka waan ogol lahayn bay lahayn laakiin waxay lahaayeen midowga Afrika maya ee caalamku ana dhexdhexaadin caalamku markaa dhexdhexaadintiisii waxay kaga kaaftoomeen ay qasab ugu noqoteen inay dagaalkan aqbalaan ee waxay ugu muhiimsanaa ee ugu horreeyay waxa uu ahaa culayska ay ka dareemeen dhinaca Eritrea marka siyaasada warkii abi waxa uu si leeyahay qodobadaas oo ku heshiiseen iyo xaabahaas iyo hawlahaas hadii sidii la rabay uu san buuro dhaqan gelinin maya waxba kuma yaala meesha heshiiskii horeeto Ethiopia saaxiibtinimadiinii kani hawshiinii wixii oo dhan isaguna waa uu saluugsan yahay amxaaru marka isku dayaa hadda inuu hoosta kale heshiiyo amxaarana iyaga isku halaynaysaa waxaa jira mararka qaarkood oo kale meelo la sheegay inay si wadajir wax uga fuliyeen waxaa jirta oo kaleeto inay amxaar hadda isku halaynta ugu badan siyaasada fowrki uu yahay siyaasna haddii TPLF baaba dib dad kala dhaxayaan la dhoocada waaga cadawgii saaxiib ee cadawgiisu waa saaxiib ka weeyo madax madaxa isugu soo tuurisoo isba garanaynin onbu isugu soo tuuraya marka hadda caalamku aad buu ka qeylinayaa ciidamadooda ku jira isaguna
لما دعسنا سيدا يوحس عضان وضبطاس أيان جعلي سنين أن هل كان يدين كسو قد بنو واتكم هاتسنتي لسو عشدين واسي يقوك لتورنا عسيا صدا يسك إثوبيا يعام كبلا حريرة هل كان بعد كلاس عضون تاني مقالكا ساحب دين الوضع بخيار اكتيا قوس تين دموري بكرتان هاتبان يدين كمع ذلينا سيدا نور الصوت وعم هاتسنتي